nabi maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixahaa rasuulkaa wuxuu xusay inuu la kulmay nabi ibraahim habeenkii la dheelmiyey. Fariin buu inoo soo faray nabi ibraahim, wuxuu ihi ummaddii salaan iga gaarsii, waxaanad u sheegtaa arrinta qola meesha jannada la yidhaahdo, markaa ilaahay waa awliyadiisa ku casuumayo. Tayibatu turba cadbatu lmaa wa innahaa qiicaan qarsuhaa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Ciidda jannadu waxa weeye mid wanaagsan oo udgoon, biyaheed way macaan yihiin, waa maal isku siman oo boholo iyo buuro iyo turunturo toona lahayn. waxaa lagu beerayo ee barwaaqadeeda ay ku baxdaana waa dikriga subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. qof waliba oo odhan karaa, odayga iyo islaamta iyo mid mutacalima, mid waliba wardigaa iska kooban wuu akhri karaa isagoo boqolaal iyo kumayaala. dee waad beeraysaa un jannadii. waxyaabaha jannada lagu beera waxaa ka mid a istikfaarta, istikfaarta astakfiru llaha waatuubu ilayhi, astakfiru llah, astakfiru llah, astakfiru llah, astakfiru llah, astakfiru llahu maaha, dadkeenu waa khaldaan, astakfiru llah waa qalad, astakfiru llah taasaa lagu dhawaaqaya. sayidu istikfaar, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta waxaa hormuud u ah inaad tidhaahdo laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila ant, allahuma anta rabbii laa ilaaha ila ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidanbi fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. dikrigaa qofka ku dhawaaqa gelinka hore, hadduu dhinto gelinka dambe jannadu gelaya, hadduu gelinka dambe ku dhawaaqana gelinka hore jannadu gelaya, kolba waktiga uu ku dhawaaqo jannu ku helaya. waa wixii jannada lagu helay waaba dikrigaa iska kooban bu qofku wa xafidi karaa. aayatu lkursiy, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka akhriya salaad walba marka baxa aayat lkursiy, qofka akhriya lam yamnachu min dukuuli ljannati ila an yamuut, jannada inuu galo waxaba ka hor joogo inuu dhinto. waxaa isku beegmayo inuu isagoo ku wardiyey oo salaad ka baxay iyo isagoo naftu ka baxdo, jannadu cala tuul u galaya baa lagu leeyahy. bismillaahi lacdan baa ku jira, shaydaankiina way ka eryaysa. waxaa ka mid a waxyaabuu nabigu xusay ee inoo sahlan bee koobkooban ee jannada lagu galayo ducadan suuqa marka uu gelayo qofku inuu akhriyo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu lxamdu yuxyi wayumiitu wahuwa xayu laa yamuut biyadihi lkhayru wahuwa calaa kuli shayin qadiir. waxaa loo qorayaa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, alfa alfa xasana, kun kun oo xasano, macnaheedu waxa weye kun kun lagu dhuftay, hal milyan oo xasana loo qoraya, hal milyan oo dembina waa laga dhaafaya, hal milyan oo darajana waa loo dalaacaya. waxaynu uga jeednaa wa buniya lahu baytan fi ljanna, gurina jannadaa looga sii bineeyey. soo maad jeclayn, haddii meelaad soo degayso guri goglan oo sallaxan oo guryaha ugu qaalisan ee ugu raaxo badan uu sii diyaarsan yahay gurigaas, haddii aad intaasun ku wardido aada akhrayayso. waxyaabaha cajiibka ah ee inoo sahlana jannada wadooyinkeeda waxaa ka mid a su-aalu janna, inaynu ilaahay barino jannada, ama af carabi ku bari, ama af soomaali ku bari, luqadaad taqaano ku bari, iyo ilahay luqadaho dhan in isagayna baray subxaana wa tacaala. rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, waa xadiidna saxiixa albani silsiladiisa uu saxiix kaga dhigay, haddii qofku uu toddoba jeer yidhaahdo ilaahay uu naartaan kaa magan galay, ilaahay uu naartaan kaa magan galay, af carabi iyo af soomaali midku doonaya ha ku dhaha, toddoba jeerna yidhaahdo ilaahay uu jannadaan ku weydiistay, naartiiba hadlaysa, waxay leedahay ilaahay uu addoonkaa iga kaa magan galay ka badbaadi, iga badbaadiyo, iga jooji, waa loo aqbalay. ilaahay uu addoonkaa ikaa weydiistay halkan keen bay leedahay jannaduna, ilaahayna subxaana wa tacaala isagaa u fasaxaye wuu ku geynayaa, maxay ku yeelaysa toddoba jeer inaad ku celiso. waxaa ka mid a qawlu laa ilaaha ila allah, ilaa shahaadadii suuqa yeelatee dad badan baa u haystaa shahaadada in lagu islaamo la joojiyo uun, intoo lagu islaamo islaamka lagu soo galo furaheedii uun ay tahay in halkaa la iskaga xidho. ashahaadadu waa wardiga ugu qaalisanba, wardiga aad baalal ku yeelanaysad ilaahay xaggiisa u duulaysa waa shahaadada. markaa intaad kari kartaad badinaysa laa ilaaha ila allahu laa ilaaha ila allahu laa ilaaha ila allahu laa ilaaha ila allahu laa ilaaha ila allah. nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi xadiidkii saxiixa, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna, qofka markay naftu kasii baxayso laa ilaaha ila allah intaa ku dhawaaqaa jannadu gelayaa buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. sidaa daraaddeed bay habboontay intaynu dadka sii dhimanaya xiijin lahay wali misaan hebel kulahay, hebel maxaad siinaysaa, aniga maxaad isiinaysaa, iyo inaana shahaadada seejin oo aynaan ka xaraajin
midbaaba laga yaabaa inuu ku xanaaqo uhahdo maanaa dhaxalkayga usoo dhigatay sidaa ku ah shahaado seego. Marka waxaa muhiima laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah in la badiyo. Salaada, salaadu xusein nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka ku dadaalaya salaada ee aan xaqiraynin dayacaynin ilaahay agtiisa cahdi buu dhigtay iyo ballan inuu jannada geliyo. Hadduu xataa gef ku dhacaba, gefbaha ku dhacee, ilaahay agtiisa ballan buu dhigtay qofka tukanaya inuu jannada geliyo. Sidoo kale jannada inuu ku galayaabu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu ku dadaalo 12 ragcadood ee raatibada la yidhahda salaadaha raaca, 2 ragcadood oo ka horeeya subaxa, 2 ragcadood oo duhurka ka horeeya, 2 ragcadood oo ka dan ama 4 ragcadood duhur ka horeeya way jiraan labaduba, iyo 2 duhur ka dambeeya, 2 maqrib ka dambeeya, 2 cishaa ka dambeeya. Marka duhurkiibaa wuxuu leeyahay maxay 6 buu leeyahay iyo salaadaha kale oo 6 casarkii markaa kumu darin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka 12 ragcadood hadduu qofku dadaalo jannadu galaya buu rasuulku sallallahu calayhi wasalaam waxa tabnaada waxyaabaha jannada lagu galaya man khutima lahu bisiyaami yawmin dakhala aljanna. Xadiidna saxiix xudayfa warinayo qofka isagoo sooman khaatumadiisa soomo u dambeeyo maalinka ama sooman ama maalmaha u dambeeya soomayay soomku fadliga uu leeyahay jannadu ku galaya infaaqa isaguna lamid ah oo ka koobiya tabnaada waxbixinta iyo shayga deeqda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii magaalada Madiina waxaa ku yaalay ceel aad u biyo badan oo bulshadu ay u baahnayd, Roma la odhanay biyoro Roma. Marka ninkii lahaa buu nebigu ku yidhi il jannada maad ku iibsano ummadda maadsiin, dee wax kale aanan haynin buu yidhi, inta waan u baahana. Cusmaan ibn Cafaan radiyallahu anhu wa ardaahu ayaa ka iibiyeyo ninkii lacagtiisii siiyey, lacag markaa qaali ahayd ayuu ka bixiyey 50 dirham oo qiimo waqtiga lahaa. Laakiin nebigu waafka usoo dhuubayo wuxuu yidhi ceelkan isaga ah haddii aan bixiyo ma ku helayaa ishii aad sheegayseen ninkii uu ku heli lahaa. Ilaa waa adigii yidhi haddaad ceelkan bixiso ishaa jannadaad ku helaysa, haa waad ku helaysaa buu daba ilaahay daraaddii baan u waqfay buu. Marka in dadkan haraaday ee xiiqee duruuftu ahayse ceelal biyaa loo qodo oo la siiyo wixii la heli karayo iyo sadaqada sheekhuba markii dhaweyd idiin sheegayey waxaad u qiimo badan wey noocyadeeda kala duwan biyahana usii fadli badan. Waxaa 12-aad oo wadooyinka jannada ka mid ah alxifsu calaa biri lwaalidayn, labada waalid samafalkooda aada loogu dadaalo, labada waalid samafalkooda aada loogu dadaalo. Caaisha waxay tidhi habeen baan ku riyooday inaan jannada galayo qur-aan la akhriyay un baan maqlay. Markaasaani waa ayo qofkaa qur-aanka akhriyaya. Xarifat ibnu Nucmaan ninkii la odhan jiray baa jannada ku jira qur-aanka akhriyaya baa lii nabigaan u sheegay. Markaasuu yidhi kadalika albiru, kadalika albiru, samafalka caynkaas, samafalka caynkaas, ninkaas in waalidkiisii u samafali jiray buu ahaado samafalkaasuu ku helay. Aljannatu taxta aqdaabi lummahaat, jannadu waxay ku jirtaa hooyada agteeda hoosteeda. Marka haddaad hooyadaa garka qabatood maslaxatood u samafasho way kaaga dhaqaaqi, haddii kale lugtii aw sabiray kaa saari.